ساعد يرى ميسان كوكو هايا كارا هوسكا داي بلاين حيور استاجيه لكن انا حما كومور استاجنيه ولا يان لغو قادن لباتل لغو قيسنه اسمت بادي او بلايدان قريقا واتا يتوقع نغو دحجيره انغا واحنغا سوسكو مهدور ربو فضلا ايشاق ان كاد عشيه كوما سو ديرنا نغو يه هاي قرن هاي قو حمن انت اي حمله هاد ايشاق وارتوقع سنغا قبائده لكن واحن كوغو برارو جيره يا اناد لحرير تقيدن كامنغا waa jira walaalkaa waad guriga kula joogaad ogeyn laakiin mid oo baadiyaha ku jira ah wuxuu leeyahay makkah al mukarrama kuwa gaalaha iska dhex lugeeya ee gaarigan video hadii lagaa duubo si action ah u qarxee laakiin adigu ma sugeysid waxa is leedahay xaafadan buulada ha degan tahay أني هوتيل ما دقنا صبح هذول نقول لك روح وقف صنع يا إس كم مرة هيسيد بصمان هو يدا إيجور يتشوكتا أما وير كان وبتشات وشقت تجي أما جار جعل إس كت تجي إذا عدى فيليب إس كت تاجي تيو حلك ما قصابة إلا بدر كنول اللي جاه سكب بدمية هليسا ده تكوس كمين ماهن ده ده عاو قوة تنين قوة لكن واحد قرأت هو يدرس واحد سلالة قرأ عن إذا عدى كم غش واحد سلالة هاي أنا نكية هوتيل ما لعوك ده ما بهاي استوى هوتيل الله جل أنا جاي سال الله قرأ حوار دعي لكن واحد وقتان مركو دعه أيدي سومالي لما شرته قف والبو على قاعدة وكل قعة ملان جينا مركوين ناس كحبالنا ادينا كسمرتا سي كلين تهريب وادي ومنين مرة ركض انتي وعوا بتبالي كرتان وعدو دي ذلك كرتان انا ذو ولا ليالو اسكاشتان لا حريرتان ايضا ك ادي داشان انت وعلى سكوشو كين وعي سو رمان ما تشيري كرتو قف او اربوت كمركي لقلايو iskaan lama dhex maro horta ma aadeen dhibaato ay ku taalla kuwa aadi karinaa jirta laakiin waxaad ogaataa kaas wuxuu sheegaa birta soomaahan annaga idin dhibi maa qof faylka idin geli ma arkinino qof walba qalab aan watu gacanta saaraa qalabkaasuu gacanta ii saaraa isdhibi maa saddex kalar oo yuu soo saaraa kalar walbana micnuu xambaarsan yah yaa kalarkaas hadduu ku soo qabto waxaad ogaa doontaa ha idhibin gaariga iska fuul qof aan dhiba maa jirta qof walba wuu ku soo qabanaa waqti ha isgelin kalarka ugu kor koowaad ma taqaanaa waa buluug haddii uu ku soo saaro oo kalarka adiga gacantaada aa ku aragtay indhahaaga ha isdhibin dowladda u shaqaysaa iga dhuuma iska tag anna ku fiiri maa saa ku kashifi maa soomaan laakiin jaalla hadduu soo saarona shacabaa tahay jiingadaadi ku noqo منو صوص سارة جدود ما عارف فين انا صح قارقي انا فوق سلة وقت جو بدن ولا سمي انا لا حرير تقيدا كامنجا ودي ما اوجلين انا ما اوجلي بري مستقبل كا وحاتاي قف كا مامول كا يوحان هاينا لو ريجايا walaalo badan ayaa inaan maanta isku sacbino geeri ugu dhacay berri inaad ibadeshaan rabaa marnaba xumaan kuma rabno wuu naga dhacayaa gafku soomaahan laakiin adigu sidaad adiga walaalka uga danqato
xanuunkaas dhammaanahood idiin wada taabto. Mid oo gol lama arko, aniga walaalahay, hooyaday, dhammaan waxay joogaan soo gurigii maahan in layga taabto ma ogeli. Adigana wiila ku waardiyeynaa sidaasoo kulu taagan yahay. Laakiin wax yar oo lays hubinayo ee lays leeyahay waqtigaas la raadiyo qofkaas sidii loo hubi lahaa marnaba ha xanaaqin. waxa iga xanaaqda maba samaynba. Macna la'aana meel iskaga fadhidaa. Laakiin haddaan kugu soo kordhiyo wacyi yaroo jira oo aniga aan ku yiri walaal aan isbadbaadsanno, intaasaa kugu filan. Ma ogaa kartid adigu hadda xaafaddan soo dhex maray, nin walba muxuu leeyahay xaggaan inagu war xaafadda dhallinyarada idin dhibaysa meel ay naga timid lama arko. Adinka laydin dhex nool yihiin, meeshaanay fafadhiyaan ma taqaana wuxuu badbaadayo? Waa wiil yar, mana dili kari. Suudhibiiba baangada yartaa caruurnimo u geysay. Walaal haddaad dhashayna kuleej iga geey. Ilaa dhibaatada ay haysato uma jeediine. Hooyana marka ka qabata xay ku leedahay. Alla maxaa masaajid u soo dirsaday? Daawaa u soo dira hooyo, ma ogtaa hortore? Laakiin anigu waa qaadan lahay xanuunkaasoo adigu waa dhegaysatay, anigu waa dhegaysan waaye. Hooyo waan ogahay, aad inoo jeceshahay. Qof aan ka dhegaysa karna lama arko. Waa inaan garowsan karno ayada xanuunka wiilkeeda u taabtay. Laakiin asagayaa dhibaya. Kuwa ku jira meesha ee samaynaya walaal ha samayn. Kuma fiicna. Waxaad dilaysaa waa walaalkaa kale. Laakiin maanta markaad baangad barato birina aakaa barane. Intaa masweyn ugu noqoleed inaan ku reebo ku filantaa. Didaal adiga laftigaagu intaanan annagu kuu soo jeedin caradayaana lagu kilkilin oo hooyo iyo walaal yaa laga xanaajin. Waryaa waxa la samaynaya macquul maahan. Gabdhihiyaa toorey lagu qabanaa. Aake layskaga soo tag marka aake soo xalifinay ee tuugadii aake iskaga daba tagnoo la yidhi kii aake lagu qabtaa lagu dilo. Toorreyda mana ku qabatoa ku dishan xaala leeyah. Hilib inuu jarjaraa loo soo diray. waa isbedeshay. Baasha familay aaday. Ma beena ka sheega? Maxkamaddii markaad tagay maxaa la ilaahay ma ogsoontiin? Baa dilistaa taa hilibka cunugii jarjaraya dishay. Adigana xayga dhaadhicine xaafaddu toorey abreertay ku hayay. Maadaa ku qaataa? Ma maxkamaddan qaataa? Masa qofka bini aadanka dhibka la gaarsiinaya xanuunkiisa qaataa? Intuba waa dhibaato taagan. garo waa raalli gelinaan ku celinayaa qoraxa idin hor taagan. Waan u jeedaa dadku shaqay u dareerayaan, qutulyoomka la raadinayo, xanuunka lagu raadinayaan ogahay. Waa inga raalli gelinaynaa, waa inga raalli gelinaynaa, waa maadsantihiin shaqadan bilaabaynaa. Maxaa noo ballame inuusan gaduud soo bixin? Wiil, waa maadsantihiin, idin dhibi maa marka? Inta aanan qalabka idin geyn yaa gacanta taagaya oo idhahay Arsenal ka tirsanahay. Eber qofna ma hayo. War walaalo qalabku waa shaqaynaha. War midka ma waase. waa ku qaadanay kaaba iska deynaa iska fadhiiso waa ku cafiyey. inuusan maqlaynaa laga yaabaa. ciyaaraha Arsenal miyaa taageertaa u maleeyey? shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha